maanta waxaa dhacay shirkii qamislaha ee golaha wasiirada taariikhduna ay ku asteysan tahay 28ka bisha lixaad 2018 sida caadada ahaydna waxaa shirka shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qayre ajandihii shirka looga hadlayayna waxa ugu muhiimsanaa ugu waaweynaa warbixinta amniga oo laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhiga waxaa kaloo sidoo kale warbixin laga dhageystay xuska sanad guurada 2018 ee todobaadka xurriyadda wasiirka gudoomiyaha guddigaasi oo uu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta sidoo kaleete waxaa laga hadlay hindis sharciyeedka naafada sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay dakhliga dalka wasiirka maaliyadda iyo ansixinta sanadeedka ansixinta miisaaniyadda sanadeedka xisaab xirka miisaaniyadda sanadeedka 2017 sidoo kaleeto waxaa warbixin guud laga dhageystay safarkii ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ku tagay dalka Norway iyo dalka Rwanda haddii aan idin faahfaahiyo waxaan marka hore ka bilaabaynaa safarkii uu ku tagay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka dalka Norway iyo dalka Rwanda warbixintii laga dhageystay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ra'iisul wasaaraha wuxuu ka qayb galay shirkii Oslo Forum ee ka dhacay dalkaasi Norway oo looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo maxallaha ay sheegeen arrimaha soo afjabidda dagaalada ka jira adduunka dagaalada sokeeya adduunka ka jira ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu la kulmay xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Norway sidoo kale waxa uu meesha kula kulmay qolooyin la yiraahdo shuraako oo u sameysa badanaa dunida shaqo abuur ama small businesska ka shaqeeya ra'iisul wasaaraha shirkaasi wuxuu kala soo noqday hididiilo iyo guulo waaweyn oo la taaban karo shacabka soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynayaa guushii weyneyd uu ka soo hooyay ra'iisul wasaaraha safarkiisa uu ku tagay dalkaasi Norway iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu heshiis halkaasi kula soo galay mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo shacabka soomaaliyeed sidoo kaleeto dalka Norway waxay u ballan qaadeen inay kala shaqeyn doonaan barnaamijka SMB-ga ee deymaha lagu cafinayo sidoo kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu warbixin guud siiyey golaha wasiirada safarkiisi uu ku tagay dalkaasi Rwanda uu kala kulmay madaxweynaha dalkaasi Rwanda iyo golihiisa wasiirada lix wasiir ka mid ah golahaasi xaqiiqdii ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ama hogaamiyaha dalkaasi Rwanda ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed wuxuu u ballan qaaday in dalka soomaaliya si dhow ay ula shaqeyn doonaan ayna ka caawin doonaan waxyaabo badan maadaama hadda dalka Rwanda sida aan wada ognahay ay yihiin African Union chairka u haya madaxweynaha dalkaasi Rwanda Paul Kagame waxa uu inoo ballan qaaday dalka Soomaaliya oo ay wax badan ay wadaagaan in si dhow uu kala shaqeyn doono uu wax badanna uu ka caawin doono safaradaasi guulaha waaweyn ayaa warbixinta guud uu ku siiyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda golaha wasiirada haddii aan u soo noqdo warbixintii amniga ee laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhiga xaqiiqdii wasaaradda amniga waxay soo bandhigtay waxyaabo waaweyn iyo guulo la taaban karo oo ku soo kordhiyeen dalka guud ahaan gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee jamhuuriyadda caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho wasaaradda amniga waxay ka hadashay barnaamijka xasilinta iyo guulihii waaweynaa ay soo hooyeen laamaha ammaanka kala duwan xaqiiqdii waxaa wax lagu faanaa in markii ugu horeysay bil Ramadaan uusan wax qaraxa ka dhicin 10 sano ee u dambeysay dalka taasi oo aan shacabka Soomaaliyeed aan ugu bishaareynayo aan ku amaanayo laamaha ammaanka kala duwan way dhici karaan waxyaabo badan wasaaradda amniga waxay u cudur daartay shacabka Soomaaliyeed wadooyinka xirnaa guud ahaan laakiin wax walba waxa ka muhiimsan badbaadinta nafta muwaadinka Soomaaliyeed inuu noolaado lagu sii hayo xaqiiqdii wasaaradda amnigana waxay soo bandhigeen qorshayaashooda ku wajahan amniga ayna sii laba jabaari doonaan shacabka iyo ciidamadana si dhow ay u wada shaqeyn doonaan wasaaradda gaashaandhiga ayaa warbixin laga dhageystay wasiirka gaashaandhiga wuxuu ka tacsiyeyey geeridii ku timid shuhadadii ka tirsanaa ciidamada danab ee ku nafwaayay gobolka shabeellada hoose iyagoo gudanaya waajibaadka qaranka sidoo kaleeto waxaa warbixintii laga dhageystay xuska sanad guurada 2018 ee todobaadka xurriyadda wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ah gudoomiyaha guddigaasi Taahir Maxamuud Geele oo uu ka hadlay 26 Juun in si wanaagsan ay ku dhacday 1 Luulyona ay rajaynayaan wax wanaagsan inay soo bandhigaan guddigaasi kolley shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu hambalyeynaynaa 26 Juun maalinta walaalaha waqooyi ay xurriyadoodii heleen sidoo kale 1 Luulyo oo maalintii midnimada iyo gobollada koonfureed ay xurriyadda heleenna
إن شاء الله وحلا صوب بندق ودونا جدي وحيابه يو حقبت كذا إستدي وحربان أي صوب بندقان وأنا أوصي هم بليهنا وحلا وإذا جينا هم بليه ده لما أن شعب كسر ماليات هدي أنا قدمنا قلب كحجي أجندها عند الشريعة كهذا نافذة ومركي يجوه رئيس دلك ويشو شعب كسر ماليات سدى أن أجنهاي ترى ده دتك نافذة أما باهي هجار كله هنا يهلان قلا وزير ده وحقق قان ويصوب بندق وزير ده حوينك iyo xuquuqda insaanka wasiir deeqo inda shariyad kan oo muddo soo socday xaqiiqdi dadka baahiyaha gaarka ah lana inay helaan sharci xaqooda u soo dhiciyo daryeela u ilaaliya xuquuqdooda ay dalka ay ku leeyihiin ayaa meesha looga hadlay waana la ansixiyay waa markii ugu horeysay dalka Soomaaliya uu yeesho sharciiga dadka naafada ah ama hay'ad dadka naafada ah inda shariyadkaas waa la ansixiyay waxaan loo gudbin doonaa golaha shacabka labadii saaqal kadibna madaxweynaha kulaysidaas ayuu ku dhaqan gali doonaa waan ugu sii hambalyeynayaa dadka naafada iyo dhamaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale to horbixintii dakhliga uu ka hadlay wasiirka maaliyadda waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo mar labaad golaha wasiirada maanta ka soo baxaan ugu hambalyeeyo waa markii ugu horeysay oo dalka loo ansixiyo miisaaniyad xilligii on time lagu ansixiyo mis xisaab xirka sanadka 2017 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda in waqtigeeda lagu ansixiyadan waan ugu hambalyeynayaa waa arin mudan amaan iyo bogaadin wasaaradda maaliyadda sidoo kale ta wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga oo ay soo bandhigtay qorshayaasheeda iyo sida ay wax u rabto inay wax u qabsamaan iyo guulaha waaweyn ee la taaban karo ay gaartay wasaaradda sidaan wada ognahay isboortigana waxa uu mar walba u taagan yahay isdhexgalka bulshada wasaaraddana kulli waxay soo bandhigtay wax aad iyo aad u wanaagsan mudan in lagu faaro waan aamanaynaa noo bogaadinayna aad iyo aad u maasantiin shirkeynina intaas ayuu ahaa sallallahu alayhi wa sallam.